kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Abdicali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamida gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Umar Finish ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay suuqa dayax ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala degmada Hilwa dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay joojin doonaan xoolaha kale lagu iibiyo suuqyada kale ee ku yaala Muqdisho isla markaana isugu geyn doonaan suuqaasi dayax marka la dhameystiro dib u dhiskiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan khilaaf hareeyay doorashada Galmudug kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cali Geelle Xaaf uu soo saaray warqad uu ku sheegaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug isla markaana uu kala laabtay kalsoonidii dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaf ayaa waxa uu magacaabay guddi doorasho ka kooban 11 xubnood ah. Barnaamijka diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamada Kenya ee ka tirsan midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay deeq raashin ah ugu qeybiyeen qoysas danyar ah deegaanka W ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa deeqdaasi waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo inta isugu jirto. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada Galmudug ee Dhuusamareeb halkaa waxaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada dhiman ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay marka ugu horeeyso wararka aan ka helayno deegaanka bu aqbale oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab halka ay ku dileen dad. Wararka Shabeelle ee ka helayso deegaanka bu aqbale ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xoogaa Al-Shabaab meel fagaara ay ku toogteen gelinkii dambe ee shalay. Saddex ruux ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya. Saddexda ruux ee toogashada lagu fuliyaa ayay dadka deegaanka ku sheegeen in Al-Shabaab ay kasoo qafaasheen deegaanka Ceel Cali oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray xoogaga Macawisleyda iyo dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka Ceel Cali ka dhacay ayaa la sheegay in xubnoog uu ku jiro sargaal sare looga dilay Al-Shabaab, taas oo keentay inay hore u soo qaqabtaan qaar ka mid ah dadkii ku dhaqnaa deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Inkastoo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen saddexdan ruux oo ay toogteen in leela shaqeynayeen dowladda Soomaaliya, haddana dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dadkaasi ahaayeen dad shacabaha. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo la xiriira warka ku saabsan saddexdan ruux ee toogashada lagu fuliyay oo aynoo suurtagelin inaan helo magacyadooda weli. Haddii wixii kusoo kordho dadkaasi Al-Shabaab ay toogteen iyo waxay ahaayeen, waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna soo aadan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Waaga keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qaybihiisii hore ee kugu dhici jirnaaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay suuqa xoolaha ee degmada Hilwa ee dayax lagu magacaabo oo lagu iibiyo xoolaha nool. Umar Maxamuud Umar Finish ayaa kulada daarmay bulshada Soomaaliyeed inay ilaashadaan goobaha danta guud sida suuqyada oo kale, isla markaana muhiim u tahay horumarka bulshada. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulkiisa uu gebi ahaan mamnuuci doono suuqyada kale lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Fursad qaali ah insha Allahu tacaala in maantii
aan dhagax dhigno suuqii dayax oo muddo kooban kadib dhagax dhigiisii iyo dhaqangalkiisii dib u dumay duruufo amni oo soo wajahay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda darteed. Suuqan maanta aan dhagax dhignay waa suuq loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala gedisan. Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas-uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii hore ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley ayaa ka faa'iideysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqan. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado. Cadaawad iyo amni darro iyo mashaakilaad dalkeenna aafeeyey ayaa ku soo duulay suurageliyana in suuqaanu dumo. Taasi waxa u fududaysay biseyl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadowgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn. Waxaan aaminsanahay maanta inay sidii hore ahayn oo ay garteen midka xasuuqaya, midka dilaya ubadkooda iyo ciidamadooda baabi'inaya hantidooda, inay garteen oo ay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale hay'adaha dowladda ee horumarka iyo nolosha ugu keenaya fadhigooda inay gacanta qabsan doonaan oo ay kaashan doonaan ayaa rajaynaya. Haddii intaas ay dhacdo, waxaa hubaan in suuqu sii noolaanayo, bulshada halkaa ku noolana ay ka faa'iideysanayso, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee u soo iib iyo beec tagta suuqan haddii alleed. Suuqan haddii uu hergalo insha allah, wuxuu faa'iido u noqon doonaa bulshada meesha degan, ka sokow dadka xoolo dhaqatada ah ee noloshooda ay ku tiirsantahay xoolaha nool. Wuxuu faa'iido u noqon doonaa dadka ka ganacsada xoolaha, wuxuu faa'iido u noqon doonaa qofka macaashka ka raadinaya iyo qofka maqaayadda ku leh meesha. Nolol badan ayaa ka abuurmaysa. Waxa la rabaa marka meesha noloshu kaaga abuurmayso inaad difaacato waa midda laydinka rabo adinka. Maamulka degmada Heliwaa suuqan noogu xil saaran, yacni maamulnimadiisa iyo hay-adaha amniga ee aaggan ka howlgalaba, waxaan xil gaara ka saaraynaa oo xil gaara uu ka saaran yahay sugidda amniga suuqa iyo habsami u socodkiisa. Hannaanka suuqa iyo habsami u socodkiisu waa laba arrimood oo bili kara, horena mari kara suuqa. Isla markaas waddooyin waaweyn oo suuqu leeyahay oo u saamixi kara gaadiidka iyo xooluhuba inay kuna yimaadaan kana arooraan waa waxyaabaha laga maarmaanka horumarka suuqa. Sidaa darteed, bulshada waxaa laga codsanayaa jiladka ay bixiso dowladda hoose
سوق على جنب حنا نبى جوابها لو على ما يقيب كس سوقة إنا لقو صوت درغن أو العيرين مركا تذكر جرعة سنة يا سوقة ما لقارع يا لو عيم دانا ما له ذا كوك هذا ودوين كروا مهمد كوبات أو بلشة كورا دحي وح الله وحي بلشة كدحي عادي متقع الناس جارا لقاته سدا حريبة ودعدي تزوع وحكيني سبرشدو إن الدقدقة ويسو أو مل أي مرام بيسو يسي أون ولا ذا نرش درس كوري ما نس مركا ما عمل كدولة أما ما عمل كدولة ده سوماليا قرشة هذا وحى كم ده مركا ديجان لا سمين أيو مركا سوق لا سمين أيو ده من إذا جدي لقى مرمى كإن السمية أو إن أسمية سيد إسبتال ده سيد قابع وح برشة ده سيد السوق يده wadooyinka biyaha iyo korontada waxyaabaha kale ee lagama marmaan hadii meeshii loogu tala galay biyaha adigu aad hooy ka dhigato xagee biyo laga helaa adiga meeshii hooy ka dhigatay xagee keenaysa biyo bal dadka kale iska dhaaf meeshii isbitaal loogu tala galay hadaad adigu degto oo hooy aad ka dhigato ama aad kireysato xagee isbitaalka heleysa saacad kasta adigu xanuunsan kartaa ama cunugaagu xanuunsan karaa marka goobaha danta guudo adinka laydu ku adeegayo sida aad gurigiina gaarka u difaaciisan si ka shisheysa oo ka yani ka weyn u difaac min fadlo intaas aan rabaa inaan idin iraahdo ee adimaal wanaagsan barasho wanaagsan waxaan rajaynayaa inaan isu soo noqon doono suuqaan oo hagaagsan oo dhameystiran oo aan xariga ka jareyno hadda alle alaykum salaanka baad runtii maanta maalin aad u weyn waaye sababtoo ah magaalada muqdisho suuqyadeeda waxay ka kooban yihiin 39 suuq duqa magaalada 4 bilow jooga waxaan u maleynayaa waa meeshii saddexaad oo 3-4 bil gudahood noo hirgelaysa waxa hore loo dhisay oo shaqadiisa ay gabagabo tahay dayactirka suuqii kawaankii xamarweyne oo 30 sano aan la dhisin waxaa sidoo kale aasaas laga bilaabay oo dhismihiisa uu socdaa suuqii kaaran maanta degmada hiliwa waxay leedahay 4 suuq afarta suuq waxa weeye waxay kala yihiin waa suuqa daryeel oo laamiga ku ooli jiray balcad bandar wadaag oo ah suuqa hiliwa waxa racdo ah maxaan ku jiraa suuq oo kawaankiisii ay burbursan yihiin suuqa afaraad oo ah kiidayaxay xoolaha loogu talagalay marka afarta qaybood maanta waxaa nasiib u yeelatay in duqa magaalada maanta uu dhagax dhigo suuqii dayax oo ka kooban 6 block lixda block oo ah 270 mitir oo dhir ah iyo 180 mitir oo ballac ah lagu iibiyo xoolaha magaalada muqdisho la keeno lagu iibin jiray oo ah geel ari lo dameero xitaa digaag waa la keeni jiray hadda ka bacda waxaan rajaynaynaa tan haddii hirgasho oo maanta natiijadeeda ay bilow ay tahay in lagu guuleysanayo in dhammaan xoolaha magaalada muqdisho oo magaalada ciriiri ku ah dhibaatada ku qaba in meeshaan la isugu keenay suuqa wuxuu ka kooban yahay sida uu sheegay agaasimaha dhagacda waa 2001 ayaa la dhisay kadib waa lagu shaqeeyay laakiin duruufo amni iyo mashaakil ayaa sababay haddana maanta dib loogu soo laabanaya waxaan u maleynayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadan karaan xagga amniga waxay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska niyad wanaag meeshaan intii la yimaado ammaanka waxaan aaminsan inuu sii hagaagsanaan doono duqa magaaladana waxaan uga mahadcelinaynaa hawsha uu qabtay anagana waxaan rajaynayaa inaan shaqayno oo arrinkaas aan gudanno haddana waxaan ku soo dhowaynayaa agaasimaha guud howlaha guud caraaye oo hawshan qayb ka ah waana aragtidii guddoomiyeena gobolka banaadir in magaaladan ay dhisinto oo bilicdeeda soo laabato horeyna waxaa u dhacday oon aniga ogaa kambani masri ah intuu masar ka imaaday oo wuxuu soo istaagay inuu suuq fiiriyo Soomaaliya caasimadda marka in inta la yimaado suuqeeda oo noqdo suuqi Dayniile iyo suuqi Ceelxirka dheere wax sax ma ahayn ayadoo dhul intaan la eeg haysto nasiib wanaag maanta waxaa asteeyay in caasimadnimadeeda iyo suuqnimadeeda ay ku soo noqoto gudoomiyaha gobolka Banaadir aragtidii awaamirta uu nasiiyay annagoo ku shaqeynayno biidni Ilaahay Kariim gudoomiyaha ayadoo in badan ka bedelan caasimada caasimadaha la tartamaysa suuqyadeeda standardka aan ka dhigno insha Allahu Taala waa aragtida aan amartay ayadaana ku shaqeynaynaa waana ku faraxsanahay maanta inaan noo dhagax dhigto
وأنا كجودنا غيبت إن هؤلاء جود شغذ أنا وحيل صاره مركب وربضا قلي مايو وأكو سودو وين أجودهمي سودو وقال ان دعوة يقول لك ان دعوة نسان برامشكا دي رد شبيل يميكا ديان اقلنا خلاف اي حد وحا وصوك لدي حق لأي قابكا دور شدا اي حصو حليز دا بارلبانكا قلمدوك كدي ماركي مدوحينها مامور كاسي قلمدوك احمد دعالة قل حاف ورقاد وكوشاقا اينا وكوصو سارة قدقا دور شدا اي مامور كاسي قلمدوكا خلافور ليه ايام مقضى انو مركا لحريي قرشها اسمها دولاد قبلات كي قل مدو كدي مركي مدحوين احمد دعال قيل لحاف و مقالة لقال كعيو كاقر دواقي قودي دورشو قرار كسواب بحي مدحوين حاف ايا لغو مقا عابي قودي دورشو كاكوان كوي تمن حبنو كواس او لشيقي اني كاشن قيم دونان اسمها قل مدوك تعصوبة وعانا قودي قان مركا لي لأيغو و كهور ايمانا يا قودي قا دولاد او مقا عاو دي حد قعان تكوها اسمها مامول كقل مدوكا حاف ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay baal martay dhamaan heshiisadii hore loo gaaray sadaradeena oo dib u soo laabtay wakaaladii uu markii hore ku wareejiyay wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisinta gudiga farsamada ismaha maamulka galmudug ee fadhigoodu yahay dhusmareeb ayaa ku dhawaaqay liiska rasmiga ee labatanka xubnood ee xildhibaanada ahlo sunna ku metelaya baarlamaanka cusub qasaatay qaar ka mid ah beelaha diga galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda iyo ahlo sunna in iyagu ay qaybsadeen xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka balse loo baahan yahay in laga talageliyo beelaha kale ee diga galmuduga warqadan oo soo saaray xaaf ayaa hadda waxay abuureysaa muuqaal ka duwan jawigii hore ee ku socotay doorashada galmuduga wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika AMISOM ayaa deeq waxa ay gaarsiin dadka danta yar ee ku nool double ee koonfurta Soomaaliya ciidamada Kenya hoostaga howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa deeq una u qaybta weynaha ku nool deegaanka double oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya deeqdaas oo ay ka faa'iideysteen 100 qoys ayaa lagu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka ciidamada dadka deegaanka double Cornel Hassan Jalla oo ataliye ku xigeenka ciidanka ayaa deeqdaasi ku wareejiyay ayaa sheegay in deeqdu ay tahay mid loogu talagalay dadka barakacayaasha ah iyo qaxootiga soo laabanaya sidoo kalena ay kalmadaasi loogu talagalay in dadka ku waxyeeloobay roobkii halkaas ka daahay ee sababay daadadka kuxigeenka gudoomiyaha double ee dhinaca arrimaha bulshada muqtar axmed sahal ayaa aad ugu amaanay ciidamada kenya deeqdaasi ay siiyeen dadka deegaanka dadkan hadda dhamaaday sanadkan naga dhamaaday 2019 sidaasna bay u wadeen ayagana muu ahay taakulaynta dadka tabar daran iyo masaakiinta wixii ayaga ay u awoodaan sidan bay u soo gaarsiin jireen amsom marka waa walaalahayna la degan degmada double oo asalkoodana muu ahay ciidankayaan ah haddana ku shaqeeya amsom marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa taakulaynta ay dadka shacabka ah ee double ay soo gaarsiyeen waan ku amaanaynaa Maryan Maxamuud Ibrahim oo ka mid ah dadka deeqaha loo fidiyay heshayna bariis iyo saliid cunada ayaa sheegtay in deeqda ay ku soo beegantay waqtigii ku habboonaa ayna u baahnaayeen inay helaan deeq noocan oo kale ah walaalayn amsoon waxay noo keenay aad baan ugu baahneen waana ku taageersanahay inuu Alla naga soo qaado waa waxaan u baahneen waa waan baahneenba dad baa ay haasaaban lahayn ba
أنا أوفر حسن هاي مسيين وأنا أد أوفر حسن هاي أنت أصلاً إيه كسي وأنا رنا وحكي سايسن أنا كنا أن أوفر حنا بعد تعلم مجال العاب بعد وتعلم لقدان إذا ما ذكين يوم قبلت كاني بركة عياشة يقول تيجي سقوط شراء يجو كسر بركة عرب كدوان كدعي دجانا داسي أي أقوم هذا اللي يقاب كا إذا ما ذكين يا يقول دقدي قدان دعوة ديال انتهت يعني جاينا كسر قبل جبيو برامج كاد يرد ده شبل حلي كانوا فلا يا كدعوة ترى تي في كشبل هذه برامج كان خرافو حد يبغو ده لعن كرتا برها بوش ده عن كلنا يصير فيسبوك يوتيوب كشبل تي في وأنا كم سنتين دعوة شد برامج كاد يرد ده شبل